السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فرحد يا وناك بان دين رجينا يا ورلا أشرف طبضا ملك استوى دون كات كشوكتان سيدابا لو قد ويا أفرطا حنون إرديب طبضا مرحا لقوم مقعابو ثو بينز مرحا ومرحا شاشة إنو صارن وإن شاء الله إنو مقال هكو سوق عضان إنو ما أنت سيدابا لو قد ويا حنونكا constipationka malnutritionka diabeteska iyo heart diseaseska kuwa sidee baa lagu daweeyaa kuwa kamida supplement ahaan baa lagu daweeyaa oo ay kaaga caawisaa in lagu caawiyo dawada oo qofku marka uu dawada qaato bay caawin kartaa afarta xanuun aanu sheegnay laba marka qofku dawada qaato ayay caawinaysaa oo waa lagu recommended garaya ama recommendation buu dhakhtarku u siiyaa cuntada uu isticmaalayo hadaa isbitaal tagto oo xanuun laga helo cuntooyin baa lagu la talinayaa xanuunkaaga ka saacidaya ama ka caawinaya dawada inay si fiican ugu bogsato dawadu inay effective noqoto dawadu inay fruitful noqoto dawadu inay noqoto mid lagu guuleystay oo jirkaaga wax ka bedesha hadaba intayna gaarin labada xanuun ee marka dawada aad qaadato cunto ahaan lagu gula talinayaa in aad qaadato sabuuniska labada xanuun iyaga caadi lagu daweeyo in ku horeynayna labada xanuun caadi lagu daweeyaa waxa weeyaan malnutrition iyo constipation malnutrition iyo constipation ka waxa la kala yiraahdaa nafaqada oo qofka gabi ahaanba ka yaraata ama si saayida uga dhamaata oo uu galo xaalad uu safiir malnutrition uu noqdo ama nafaqadii iyo nutrition-kiisu inay aad hoos ugu dhacdo marka midhahan la siiyo sabuuniska uu qaato waxa uu helayaa full of protein protein aad u sayid ayuu helayaa awoodda jirkiisiiba soo kacaysa wuxuu helayaa inuu jir ahaan nafaqeysto jirkiisiina inuu soo buuxsamo si fudud ayaa isbeddel kooban maalmo kooban aad ku dareemaysaa marxaladda markasta oo nafaqada jirkaagu ay hooseyso haddaad midhahan qaadato inay arrintaasi meesha ka baxdo tamartaadii iyo quwaddaadii iyo awooddaadii ay si fiican u soo kacdo oo si natural aad u hesho protein aad u fiican sababtoo ah midhahani waxay yihiin waa full of protein protein baa ka buuxa sidoo kale xanuunka kale ee isagana la yidhaahdo constipationka calool istaagga calool fadhiga ayaa lagu daweeyaa sababta lagu daweeyaana waxa weeyaan midhahani waa full of fiber waxa ku jirta maadada fiberka marka haddii aad qaadato calooshaada way saafi karaynayaan waanay meydhayaan waxa uu ku jirta ku jirto oo dhan dabad ay kaasoo dhigayaan xanuunkii calool istaaguna saas ayaad kaga dawoobaysaa labada xanuun ee kale ee macaanka iyo wadna xanuunka wadna xanuunka as a profession ahaan baa loo qaataa oo haddii aad qaadato midhahan miisaanka jirkaagii ayay balans karaynayaan in inta badan dux badan uu ku fuulo oo culays badan iyo saliid badan iyo waxaasay kaa ilaalinayaan waxyaabaha keena wadna xanuunkay kaa ilaalinayaan haddii aad wadna xanuun qabtana in culaysku ku yimaado oo faadku ku yimaado oo dux kugu timaado oo saliidda aan dabeeciga ahayn calooshaada ay ku kaysatay kaa ilaalinayaan xanuunka sankarowga ama macaankana sidoo kale haddii waxaa lagugula talinayaa inay qaadato midhahan aad isticmaasho waxay kaa ilaalinayaan in uu kugu yimaado inaad cuntooyinka kalaad qaadanaysa ay ku saameeyaan oo ay miisaan kugu kordhiyaan oo ay dux kugu kordhiyaan oo ay macaanku kugu bato oo ay sokortu kugu badato waxaanay ku sameeyaan sugar regulation wax la yidhaahdo sokorta jirkaaga ayay isku dheeli tiraan oo ay balance kareeyaan ay isku dheeli tiraan waxa kale kugu abu waxay u fiican tahay in soo daynta la soo daynayo insuliintu ama dawada hataad qaadanaysaba inay si effective ay u shaqayso awooddaaduna ay soo fiicnaato shaqada jirkuna sistemkiisii caadiga ahaa uu ku soo noqdo intaasaynu ku soo ururaynaayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh